السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله الذي سمى لدي ملك سبل شوكتان قسوا له هذا ومعلي محمد وإليس نتورك إذ كان صحيحا وحن إلهي سبحانه وتعالى كارجيني إنو إلهي نقا إلا لي عذر كان ملك سبل سامي إسامي تدكي لكل انتين إلهي سبحانه وتعالى إنو أدن بدافه جنة النعيمة كورا إنو الكورا بي ولبا والله لا يال عذر كان حكا إنفرميشن بضان وقال ظل نفسني سوشيال ميديا ملك سبل أنا قهد أنا إليس وحن طلاب قادنا إلهي ذنكي inaan ka hortagno information kaasi information saxa oo twitter keena instagram keena facebook keena marka sabay soo galin doono oo waliba bulshada si macluumaadki sax ah u siino ayaan keenina insha Allah barnaamijada kale waxaan ku soo darayna waliba information ku saabsan xaga benefit ka housing ka and community ga waxyaalaha waalidiinta oo dhan ma taqana saameynaya inaan taasna soo keenna inay soo bandhigno barnaamijada kale ku soo muhiimsan waxaan waxyaalaha caruurta ku saabsan aan doonayna in keeno oo xeen barnaamijyo of ingiriisiga oo caruurta wacyigelina oo stories ayaan keeni doona insha Allah islamic stories ayaan idin soo gelin doona marka face especially youtube keena ilaahay idan key facebook iyo youtube kaba insha Allah nagala socda waad arki doontaan barnaamijyo different ah oo insha Allah ilaahay idin keen doonto ilaa intan barnaamijyada keenino please hadaad wax macaamalada u baahan tihiin email keena naga hoos ku qoran covid-19 at Elays network please nagala soo xiriira ilaa intan video idin keenino please ما تقعنا stay home or safe نقضي لا يدنك كل يوم نسكت جوجا السلام عليكم ورحمة الله